انت معنيه وح قرشي سكن وقرشافع عن رب العالمين ادقوي رب العزة عادل سنة وعدالة بضنا بقرتو ده انو الهي يكون علي يدب الجديد لبصنا يغون قارن اني فشل مين حالي دم الجديد عيد مضى حسن شيخ محمود يا عيلاش الشرعي قلب افرق من بلدود او قاطع ايه كدعين هو يوين المكر صناعي الهي بان اذي كل دارين ايه قاتكي حسن ايه فمل كيسان الله حيري وصوماليا امان لها هدنا عشور ديري سي كرسارتين ايه اكو سي كلا دي هدنا ساس ايتاي مساكينتي والدعايا بير كان حبت اذي كقلني نالي عدي كسو دبها دشا قاد كان هي والدولدي حسن شيخ محمود انتاس اذا عدا مشاكت حسن اذا عدي سي مشاكت ان قاد كاسي لغا دعاي مساكينت هويوينكا سو دوو معلم كاللغاية اولا ويراري بيج كيسي الهوذا لغا ساري فيلمانتي ويحو دانا مقن لكن كايت كي كجرا فيلمانتا لكن هدنا بيج عصوب معنيه فرطي دقيقة قدود هدنا لغا عباداي كسعو محاي كوير معلم كاللغاية وابا اللغاية ويوضو قتك اياي كسعو كسعو حسن شيخ محمود مانتي واد عرقتي قرحة marka ise macnihi ciidankii daaru nimca lagu laayay kama hadlaayo maxaa ku dari lahayd waxaan ku darayaa horta macallinka lugeeya hadii aad wax ka jirsataan iyo hadii kale waxba taraymayso guriyihiina la tagaya xafadiina laga soo waramay meel aad ku baxsanaysaan male weligiin ba hadba nin cayrshodaa oo sirbaad naga gudbisay saasaa loo lugeynayaa waxaan leeyahay horta xasan sheekha shirki xawaadle oo ugu tagay oo uu yiri markii habar gidir diiday oo ay dheheen warooda ay khiyaantay si kale ma qaaday inay diiday waxay ku sameeyeen ma qaaday waa kii u tagay habar xawaadle oo yiri abtiyaashay baa dhahday yaha dowladda dowladda haa waa dowlad gabigeeda dhanba abtiyaashay iyo qaraabo iyo reer hebel iyo waxbaan isu nahay waxa lagu hadlaayo waxaan la yaabanaa oday hadda waara la yiraahdo hadlaayay maanta leeyahay amaahda abtiyada ayaa maamada adeexda war waxaan yaa u dirsay ayaga ninkan soo kiraa maal madaxweynaha soomaaliya u ah oo lahaa qaran baan anigu doonayaa bal waxa uu noo sheegahayo soo tiimaha loo dhiibay ciidamadii bangigii dhaqaalihii wixii midda dadkana wuxuu tusayaa in uu asagu qaraabadiisa iyo reerahooda uu keliya madaxweyne u yahay hadda waaba u yahay wuuba sheegaba waa ninkeeda taagnaa xijaarna waxba igama gelin hebelna wiilkeygiiyo wiimow marka horta xasan sheekh ninkaa daalimkaa wey wiilkeygiyo wiimow ninkulaana waa dile xasan sheekh marka xawaadle wani xawaadle waxbay garteen xawaadle waa reer magaale laakiin markay kala tageen haddana uu kusoo noqday maantay wuxuu leeyahay aan wada hadalno abtiyaalow qaraxna waa uu ka dhacay meesha maxay tahay marka macnihii xasan muxuu ugu noqnoqonayaa xawaadle wuxuu ugu noqnoqonayaa ma waxaad rabaa xaqiiqda saxda ama kuu sheegaa saxda noo sheeg xasan sheekh uu ugu noqnoqonayaa noo sheeg dadkii waa iga carareen ee ii soo gacan geliya dad aan laayo oo aan ashabo inta shirqoolo aan baab iyo weeye wallaahi xaqiiqda saxda waa sidaas waa dad aan shirqoolo oo dadkii waa iga carareene ii wacdiya oo ii soo gacan geliya oo idinkaa waayeelkii iyo waalidkii iyo culummadii iyo wixii oo dhan meesha waa joogtaane dhallinyarada ii soo gacan geliya weeye wax kale maaha way madaxweynaha soomaaliya maxaa isagoo jooga ciidan baa lagu laayay daaru nimca sidoo kale cows weyne isagoo dhuusama reeb jooga ciidan baa lagu laayay kama tacsiyadaynin haddana macnihii weli ma arkaysa ciidankii in uu furimaha ku celiyu rabaa danta muxuu uga tacsiyadayn waaye muxuu ka tacsiyadeeyaa wuuba inkirayaae wuxuuba leeyahay dadka hadlahayaa waa been waxa la leynahayaa oo muuqdo wuxuu leeyahay waa been wax walba kakabuu leeyahay kakab weeye wax walba la soo taagan yahay mindhaashaatigiisa kakabehe maxaa lagu macnayaa ninkaa marka waxa weeye asagaa shirqoolahaya dadka isagaa dadka leynaya ilaahay kuma naxariisto ilaahay kuma naxariisto ilaahay kuma naxariisto ilaahow kaas naarta ku fogee alla kaasu xuma ah alla muxuu madbaabiyey alla muxuu madame
الله محدد توكتي الله انت بقول ويل بو توكتي إلهو قاس نارتك كفوقه واتدبعت انتر ومدي وابابي وناق مرهبه إلهو قاس نارتك كفوقه إلهو لكن من كان معني الدولة لنا باللور دي بي مدحوينة كان نصيب بضان مالي عيدا لي ومعني الستوشن لي معني الدولة دي تونس موقو شقية محاو ضدان قلو عن كو كلفي وروا هوية وهوية وهوية هوية رواساس عقل مال حتى عدي سيما بدباتين هاي عدي قضي وبابين هيا وروح عني يو وحل أركي ما هو واحد انتي وي إلهي إيمان كاكا قادة تدواتا سنو تشيرة وح عن مرضى دواء هاي بل دن أو من دن أو ملحوانش أو ربا إنو دتك الشباب هن عن درتيد قرح انت شعبك اللون دحل لغا شعبك أسوق الحين هيا كور واي وشقرح أسلولتش واي قرح مانطي بلدوين كان محاس كان بعي وجددي سمحي هاي ما حوالي ان دوش لغا سهلا الربي حسن حوالي الدلي إن ليرادو يضو مهد صلاة أفولناي وحي أحي إن دتك أنت اللي قرحيه أو اللايو ليري هذا الشباب بعيدا قرحيي أو دتصور عن حسن الشيخ أنت سياحي دتك رادسو أو الشباب أموتي دتك أموتي إن الشباب على ويهير أو عدو أنت دتك قرحيسي شباب كاد معناها دتك علاد هاوسي قادين أو دتك كصور راعين تراد ديت بقرا حسن الشيخ وليغا مركا يبو مرول بيني وحكولي سايان ميا سيدي آمين اللي قد لي أوكالي إكران تالي الفارح أوكالي iyagu saasi siyaasad waligood ku raadinayaan miya ha siyaasada waxa lagu raadinayaa dadku halka aan baa loo dilay aamina oo dadku halka aan baa loo dilay ee aan gabadhi ahayn ee ikraan tahri qalbi dhaga oo ha marka oo hadda dadka waxa loo qirxinayaa oo loo leeyahay qarax baan dhacay oo shabaab baan qirxay loo leeyahay iyaga aan qirxinayay waxa loo leeyahay dadku halka ee bal dadka waran lalbabaab ee la qirx la leeyahay way su'aalaha ku idiyo يعني مدحوينها عيدا كمركو أقود بضينا يو فيلم قرحون ويسود جايان لكن ماشى مرك عيدا ماذا أي لايان مش شيء جايان ما نسود جايان حاقلدا ما هو ورقف كل شيء جايب عيسر هياني يا بحال لكرا وحال لك على هذا كتبت فيسبوك يكون قربات شوي واكواس أدي قاسي كورينا هيارو كومر لايجي طب بدنا بي أمسية أنا وأنا قوام كم النايو ما أنا صدق تكتوب بلغت في صحيح تكتوب قانو تشري تشري مركي من داني بس كسو اللافت حتى وحوكا ما شاكا با مفهن ضبطان با ضبطان با تكتوب با لغا حري تكتوكي ضبطان با لغا حري فيسبوكي مال الله مال لوقع عمال يقف والبوى الارينا هيا قف كي رونتا شاكا والا عيسان هيا وحالا يا محاو شاكي سا ويا رونتا محالو دي دي مرك رونتا محالو دي دي رونتا وحالو دي دي يا هاي waagii hore ayaa waxaa lagu magaagay idaacado local ah idaacado khaas ah oo gaalada u shaqeeya oo afka Soomaaliga ku hadla sida BBC da iyo VOA oo Soomaali burburinaya oo dadka isku dirahaya laamahan BBC da iyo VOA ay adeegsan jireen isla kuwaasayna haddana macne afayna ka dhigteen ay keensadeen way isleeymiya ha dadka la keysanaya fiiri mid xun oo la yiraahdo ninkii xukunka kii xukunka ay loo jiray muxaa magaciisi kii maxaa loo jiray atoosh oo ninka ku dilayay farmaajo muxuu ku siiyay bal ninka wariyay ninka ay xukunka ay neef ka ay abd ismaac oo ku hayay wiil ninka duqoobay oo barxad sheeganahay een marka yaani waxa la jeedaa markaas loo dhigayay in mursala laga isticmaali jiray doodaha marka la qabanayo qofka iyaga ka soo horjeeda macnihi waa lagu dhajin jiray neefta miya hadalka fiican lama ogola ha qofka lama ogola hadal ilaa dadka afka lahayn marka adduunka hadda markay jaga qabteen marka xilala loo magacaabay Sooban qaarna hoosa lacag laga siiyaa qaarna waxa weeye afayna laga dhigay sida hadda kan raisul wasaaraha afayankiisi sida atoosh sida macnihi way soo urursadeen marka miya ha هذا واحد في رسالة سيدي هذا بقولك لكن هذا وحمد سود هذا ورياشي أي إصلاحيين هاي دين دوليان هدي هذا معني أي قرب جوجان ورياشي ما دفاعي كران مياه محاي مركة فيسبوك يذا كربان ما دفاعي كران إذا عضوه ذي بحرمي معلن كان لغاية يبوكا لكوتن طي مال الله إيا مال واحد نجي سنة هاي بي بي سي ما تشفت يفيه وي بي بي سي دي بوالا بو حرمي كبير يدي واحد نجي استمره مرمر بالسود دي يابن اللي يريو مركة أيجي بحاتها بيش السمايست فيسبوكا marka adduunka sidiisaba boqolkii sanaba marbu isbedelaa isbedel hadda soo maarag waagii hore waxa la soo qaadan jiray madaafiic iyo gantaalo iyo waxyaalo iyo altileeriya tala soo qaata wax lagu weerar jiray hadda waxaas waa la gudbe
waxaa loo soo gudbay diyaarado daroora oo aan shidaal ku shaqeyn iyo kuwa isqarxinaya oo hadii aad luuq gasho iyo hadaad dufays gashaba ku daba socdo intaas aan ka haraynin oo indhaleh meeshaad aadaba u carartaba kula cararay. Waxaa soo baxay social media gacanta lagu wato, waagii hore ma jirin mobile gacanta lagu wato, wixii ka horreeyay 20 sano ka hor, sanadba sanad ka dambeeya waa la sii hormaraya. Hadda waxaa soo baxay meesha qof ku joogo warkii waxaad helaysaa isagoo maqala iyo isagoo muuqaal ah, adigiiyoon idaacad aadaadin, adigiiyoon studio tegin, adigiiyoon cidu kaa jeekimin, waxaasoo dhan ma jiraan. In wariyaha la caaqaatay waxaas ma jiro. Qofku asagaa marka dadka beentii loo sheegi lahaa ma jirto, idaacadii beenta u sheegi lahaa. Haa, idaacadii beenta u sheegi lahaa baa xirmay. Marka iyagu waxay qaadan laayihiin adduunkan isbedelay inay la jaan qaadaan ma rabaane, caqligii waxaa ku jira sidaad beenta u akhrin jirteen BBC-da iyo VOA-da, sidii ku wada, sidii dadka ku gumaysta, sidii dadka afka codka afka u xiro ay laleega idaacadu ahaay qof kale isu hadlin, qofkay rabaan kaliya ha hadlo, wixii baa ku jira. Taasuna hadda shaqayn weyday oo waa karaa meel kasta waa laga soo waramaya adigii barkaad kumanaan ku daawanaysaa dhibaataa marka haysata. Aad iyo aad waxay la dirirayaan marka la fiiriyo waa dad la dirirahaya abuurista Ilaahay. War waxaan Ilaahay baa keenay idaacaddan, taasna Ilaahay baa xiray. Hadda marka meela diriri karaan malaayiin dad ah, ilaa Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa waa 40 milyan 30 milyan waa social media gacanta kuwa la wata waaye nimankan. Macnihi way qayliyeen, culimay soo kiciyeen, xataa ma arkaysa ay dhaheen dowladdu waraan sheegin lama sheegi karo, haddii kale waa munaafiq, waa lagu gaaloobaa, waxyaaba noocaasa. Aan ku weydiiyo marka xasan sheekh maxamuud, dowladdiisi iyo qaabkay wax ku waddo iyo maxaas iyo xawaadle iyo ciidanka la leynayo maxay ku dhammaanaysaa bay kula tahay ugu dambeynti? Waxay ku dhammaanaysaa hawiya caqli buu yeeshay, hawiya kale yaan diine beelihii hiiraan degi jiray caqli bay yeesheen, waxbay fahmeen. Maanta odayaashii nabadoonnadii makane, nabadoonnadii jajeelo, nabadoonnadii xawaadle iyo beelihii deganaa gobolka Hiiraan oo dhan nabadoonnadoodii xasan sheekh way u tageen. Cali Jeytaa hogaaminayay waxay yidhaahdeen iyo walaalaha hadduu la yahay baaba'anay oo dhimanay oo dadkanagi waad baabi'is, wax aad noo soo wado wanaag ah male. Annagu ku dagaal dad madaxweyne annaga hanala soo ima hanoola imaan bay yidhaahdeen aftiyaawiye, haddii aad Soomaaliya madaxweyne u tahayna Soomaali oo dhan nooke, haddii kan ordo naga tagbayde. Marka waxaa marka hadda xasan sheekh wataa waa qolo mooryaan ah oo habar gidir ah, nimankaasuu wataa wax kale oo u wata male. Waaye danta xawaadle loogu noqnoqonayo marka maxay tahay oo habar gidir macnihi ay ka rabto, maxaa laga rabaa xawaadle? Danta xawaadle loogu noqnoqonayo ma markii runta la sheego iyadoo runta Ilaahay hadii la sheego xawaadle maxaa loogu noqnoqonayaa, maxaa galay mise markii xoogaa sida hadalka loo lixdhay runtaan annaga runtaan abaareyna adduunye waa joognaa, adduunye kale ma sugeynay, ku soco. Haa, marmarsiinyaha kale iyo ciidan qaran iyo Al-Shabaab hala diray iyo waxaas waa waxa weeye waa marmarsiinyo, laakiin runtu waxa weeye war dad aan shir qoolo isiiya oo dadkii waa idiideenoo waa iga carareene idinku iisoo gacangeliyo oo dadka tashkiiliya intaa weeye. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, macnihi runta ayuu maalay, runta ayuuna ku dhiftay, xaqiiqada waa taas. Xawaadle waa la loodin waayey, sahayda laga goostay, saanada laga goostay, dagaal beena la geliyey, markay dhab u dagaalameenna waxa weeye waa kaa see loo galaa. Jeyta waa tii jagada laga qaaday meeshii la abaalmarin lahaa gobolkaasi in laga qabsado, xuduudda la dego, maarkayse macnihii qorshe waaweyn baa ka dambeeya arrintan. Marka kaarkii iri Soomaali haddii uu shaqayn kari waayeyna xawaadle aan isticmaalna la yidhi ana baabi'ino, isticmaalku waxaa ku jira aan baabi'inana. Marka kolley xawaadle maantay maxaas ceel dahaba kama qodna, batroolna macnihii kuma yaal. Sababta uu dahab u noqday isweydiiye adiga dib u xisaabtan. Meesha hadda aan idinkala hadlaayo waa Facebook, 3 saacadood muddo ku siman aan sameeyey macalinka lugeeya hore macluumaadkiisii waa ay baxeen, laakiin macluumaadkii gacantaan ku haynaa wixii oo dhan kaydadkeena inoogu jiraan kombiyuutaradeena, Googlekana waa laga helaa meel walba. Haddana halhal tartiib tartiibaan usoo sheer garayn doonnaa insha allahu tacaala. Wax naga maqan haba yaraatee ma jiro, meel naga xirmaysaana ma jirto. Awalaan ka gaashaamannay rabbigaa ku mahadsan, idinkana waa ku mahadsan tihiin. إن شاء الله تعالى
وحي كسو كردا شركة سمحاس يورك جود ونسلة شوبنا بإذن الله باري دردارن كان وحاوي عمل كان إلهي درتي سوء قبو محايا لميت كادو عمل فليس درادي إيبي وأركا يا صهيدنا بطسو سفرك وأوديريا حمول كان إسكيري كابد لفول الدونا ميت أدقويان وحان مانت حقيق صدي وربحنتي وقود دنبيسي حالي إلهي مانتي محاس أن كشاقنا يهدان هاي وربحنتي SMC إن وربحن معني ودنا قبط أي كل نقطي وحقيقة ومد الصوماليات لقى قريناي إن بنانك أصار دقني يدو أول نلقوها يستي إن عيدا كقرن كصوماليات وللاين ربي النجا عن قيب كقادرناي بتبادين تودا وعن صار شجني سيدي الله شرقول هاي مقال كان مقال كحجة كهر قف والباء أنت كجرة يا أنت إداون ضنتا وحن أورك شيء نيا إلهي إنه دنبيدين دافو دمانتين إن عن جنده وذقلنا أنا وحبك ما قبض محايا لي نار توي بحسنتها جنده ما بحسنتو هذان هاي الماء هذانا جنده إن عن وذقلنا هي عنا غير بدن عذاب أنت جيرك إن ثابن لهاي ليبان أدوني أقرب قفك أنا كشخصيا وحقيقة عفيس بان ويديسن أو جارو عن وقفي سياسة بان كهدلي ضدك أنا كما أركيس أن ضدك أنا كأن وقفينا عفيس بان ويديسن ليلها ضدك أنا كإيه قفينا